warsaafadeed kan kooban ee ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliland isla markaana nuqul ka mid ah soo gaaray qolka warqabadka TV-ga Soomaali Cable oo ku leh gudaha Hargeysa kuna saxna afinka gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Ciigadeer ayaa xamid lagu muujinayo xilka qaadis madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaan uu ku sameeyay wasiirka xiriirka golayaasha tiknoolajiyada iyo cilmi baarista u qaabilsan xukuumadiisa Cali Xaamud Jibriil isagoo isla warsaafadeedkan lagu xusay wasiir cusub oo hoggaamin doona wasaaraddaasi oo noqonaya Axmed Xaaji Daahir Cilmi waxaa sidoo kale isla warsaafadeedkan lagu xusay in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaan uu magacaabay ergegagaarka u qaabilsanaan doona Soomaaliland wadahadalada ay kula jiraan Soomaaliya oo noqon doonta Dr. Eza Adna Aadan Ismaaciil waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan in wasiirka xilka laga qaaday Cali Xaamud Jibriil hore u soo noqday isla xukuumadan wasiirku xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare kadib intii aanu ka qaadin madaxweyne Sinaayo isla xilkaasi iyadana muddo kooban oo isla xukuumadan ay dhisan tahay mar kale loo magacaabay isla wasaaraddan xiriirka golayaasha tiknoolajiyada iyo cilmi baarista oo noqday wasiirkii hoggaaminayay waxaana ay noqonaysaa xilka qaadistani tii labaad ee madaxweyne Sinaan uu ku sameeyo Cali Xaamud Jibriil tani intii ay xukuumaddiisu jirtay mana cadda sabab muujin kara xilka qaadistiisa sababta xilligan keentay oo warsaxafadeedka lagu xusay balse waxa wasiirku ahaa mid si gaar ah xidhiidh dowla leh madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo xilligan socdaal dalka dibaddiisa ugu maqan wasiirka cusub ee wasaaraddan loo magacaabay Axmed Xaaji Daahir Cilmi ayaa hore u soo noqday wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Yaale Kaahid ee xisbigii burburay ee Udub isla markaana wasiirkii ugu dambeeyey ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo kala wareegto oo xilligan xilka u tiriyey wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda warfaafinta uu magacaabo madaxweyne Sinaayo Cabdilaahi Geeljire waxaanu muddooyinkii ugu dambeeyey Axmed Xaaji Daahir Cilmi ka tirsanaa xisbiga xaakimka talada hayay kulmiye koor intaan madaxweyne Sinaayo isla hadda u magacaabin wasaaraddan Dr. Eza Adna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna hore u soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Yaale Kaahin ee xisbiga Udub walow aanay xisbina ilaa hadda ku habtirsan xilligana ahayd gudoomiyaha isbitaalka Adna Aadan Hospital ee gudaha Hargeysa Dr. Eza Adna Aadan Ismaaciil ayaa sida warsaxafadeedkan ku xusan waxay si gaar ah ula shaqeyn doontaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga u qaabilsan Soomaaliland Dr. Zacad Cali Shire oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.